wararka ka imanaya waddanka Ukraine ayaa sheegaya in magaalada dekedda leh ee Mariupol oo ku taala waddankaasi laga cabsi qabo inuu ka dilaaco xanuunka daacuunka iyadoo hore uu cudurkani uga dilaacay magaalada Mariupol ayaa haddana warkani uu ay daabacday warbaahinta waddanka Ingiriiska waxa ay ka soo xigtay wasaaradda difaaca UK taasi oo ku warantay cabsida laga qabo in markala uu daacuun ka dilaaco Mariupol dagaalka u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa weli taagan iyadoo saraakiisha Ukraine ay sheegeen in ciidamadooda ay gabaabsi ka yihiin saanada dagaalka waxaana wakaaladda wararka ee AFP News ay ku warantay in Barasab madax ka gobol ku yaala Chida Konfred ee Ukraine uu sheegay in dagaalku haatan noqday mid la isku adeegsanayo madaafiic isagoo intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay kaga awood bateen kuwa waddanka Ukraine oo ay ka sii dhamaanayaan madaafiicdu dalalka reer galbeedka oo hore u sheegay inay ku caawinayaan gantaalo kala duwan Ukraine ayuu ku booriyay inay dadajiyaan sidii ay u soo gaarsiin lahaayeen hubka yar saasta dheeraadka ah ee ay ku caawinayaan waddankiisa madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky oo khadka dhanka internetka ee Zoom kula hadlayay arday wax ka barata jaamacadaha UK ayaa sheegay inay ka go'an tahay waddankiisa inaanay Ruushka ku wareejin haba yaraatee wax dhul ah isagoo sidoo kale soo qaaday qorshaha dib u dhiska mustaqbalka Ukraine Ahmed Maxamuud Yusuf Television Kasab Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland